سمردو حتى هذا قفع ما حيلا قفعه وقرمي حكومتي سومالا نقطي عيسى موسى رمي يا علي سعيد حراك وايستا اللي بدات كبر اللي قلت لي كبر اللي قلت لي وانا كنت حسيتين بينه ولا ما ين صبر ياي ما نفض ولا ما ين تحسين بينه دي اللي بدي قادر بس كل عشاء تادي قاعد يقام بروح يكون دشوا نمك هي لا يي نمك ان لا سو قبطو او لقعت ان لو سو غليو هذيك لا يدي ذنبي غاشي او كانتان او دولت قعت كا سو غليسان او سو قبطان ايا لا يدي كفديا وها تري وحانو اركاي anigu tiirtiirsi tiirtiirsi qaar kamid ah odayaasha iyo saraadinta mid kamid ah beelaha dega gobolada Togdheer saaxil iyo Murudijeex oo qayb kamid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay colada ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer saraadintu waxay baaq dheer u direen alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah allahumma salli ala muhammad wa ala alihi muhammad aan halkan shir jaraa'id baan ku qabanayna shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaalkii ka dhacay magaalada leeyahay Cali Saahid waxa weeye Ciise Muuse iyo Habar Yunus hore shaqaaq oo dagaal uga dhacay Cali Saahid magaalada leeyahay boo ka dhacay dhimashada dhaawac baa uu lahaa waxa weeye waa balansiyo waana la dhex galay labada qoloba waxa loo diray mag maalin la aba loo dirooda daba ka eriya markii magtaasi ay soo dhamaatay qolada Habar Yunus waxay qabsadeen muddo adigii la isku ogaa muddo aan ahayn oo 5 iyo 4 casha Soomaaridu waxay taada qufac ma xeela qufacu ma xeela ma xeela qof haduu qufac baa la yiri kulli canduuftiisa ku saxdana wuxuu baa jira markii la qabsanayay muddada dambaba xeel iyo hawl baa la watay oo arin baa deed la watay arinkii la watay waxaan ballanku u ahaa inaan la sameynin deegaameyn dambe inaan la sameynin balli dambe inaan la sameynin barkad dambe inaan cid meel la dejinin sidaasaa la isku ogaa qolada Habar Yunus markiiba magaalada Cali Saahid ee dagaalkii hore ka dhacay waxay ka sameeyeen deegaameyn baan u sameynaynaa bay yiraahdeen maanta maalintu ku afar ahayd markay ay oodeen magaalada agteeda halkii xorada xoolaha laga waraabsanayay ayay oodeen markii la yiri ka daayana ciidan u diyaar aha oo baabuur wata ayay saacadkii casir soo galiyeen magaalada markii ay soo galiyeen magaalada rasaas baa oodda lagaga qaaday markii magaalada oodda rasaasta lagaga qaadayna magaaladu way qaxday wixii yaalayna waa la rartay wixii laalay wixii raashin iyo alaab iyo wax walba yaalay waa la rartay markii la rartay shalay waxaan maqlay subaxii dambe dagaal baa dhacay shalayna waxaan maqlay qoro meel fara badan oo meel tuban oo sidii yara jees jees ku jiro nabad iyo wax uga hadlaysa nabadu wajibay leedahay nadaam bay leedahay tariiq loo maray leedahay ninkii dambiyada galay inuu sidaa u hadlo may ahayn waxay ahayd kol haddii boon la noo dhigay kol haddii xeerkii jabiseen kol haddii wixii la isku ogaa jabiseen waxay ahayd inaad tiraahdaan aad iyo aad iyo aad baan u cambaareynaynaa wixii halkaa ka dhacay wixii halkaa ka dhacay aad baan u cambaareynaynaa dadkii geysteena gacantaanu ku hayna boonkii la noo dhigayna gacantaanu ku hayna dabadna halkaa ka bilowdaa nabadda laakiin sidii ruushka inaad tiraahdaan sore waanu ka xunnahay arrinka dhacay sore waxaan la qabaa anigu salaadintii hore hadalada ay ku hadleen waxaan kaloo aan ka cadeynayaa nimanka salaadintii ka hadlay burco waxa laaliyay waxay ka sheekeyeen ma garanayno waxay ka hadleen baabuur la dhacay iyo niman buur laga soo dejiyay taasina waxaan anaga quseeyay maaha waxaan kaloo idin sheegayaa nimankii laayay nimanka in la soo qabto oo gacanta loo soo geliyo haddii kale wax allaaliya wax suuro gelaya ma jiraan intaan ogaada asalaamu calaykum raxiim wabihi nasciy calaa amuuri dunyaa wadiin wasala allahu calaa sayidina wanabiyina maxamed ilaahay baa mahadleh mahad oo dhammiilaha bay u sugnaatay isugu keekeenay halkan caafimaad qab iyo nimcooyinka badan inagu galaday alxamdulilah rabbil caalamiin intaa kadib waxaanu maanta halkan shirkan jaraa'id u qabanaynaa arrinkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Cali Saahid
arrinka halkaa ka dhacay halkaa dambi baa ka dhacay dambiga ka dhacayna cid baa geysatay oo fulisay dambiga waxaan la leenahay hadalka badan maayo anigu laba saddex qodob baan ka hadlayaa odayaashii shalay hadlay iyo salaadiintii hadashayna labad bay ku baaqeen labadaas waa inoo xidhnay meel baa waxay noo yaalleen meel fiican baa rini noo yaallay irbadiidikaa ka dhaqaajiyo tushuushkan iyo arrinkii sida u saxaysaan waxay ila tahay ciddii dembigaa gashay oo aa keentaan oo dowladda gacanta ka soo gelisaan oo soo qabataan ayaa laydiinka fadhiyaa marka wada hadalimanaya oo markaa kaasaa lagu bogsanayaa laakiin iyagoo raggii maqan yahay ayaa baabuurna dhacay ka waranteen baabuurtii la soo celiyaa tidhaahdeen arrinka nimankaa dilka geystana xil iskama idaa saarin waxaan weyna anagoon xumaynayn sida xaqiiqadu tahay nimankii ha la keeno markaasaa wada hadalimanaya waxaan leeyahay ta kale nimankaa baabuurka dhacay ee bartankeeda ka kaxaysta waxay ahaayeen ciidankii ku jiray buurta gacanlibaah ciidankaas waxay yidhaahdeen system baanu saynaa dowlad baanu u caraysannahay way soo dhaadhaceen oo burcay gaari ka qaadeen kii waday sintirkiyo dowladdu ka mid ahaa howl hore waxaa uga dhacday cali saahid waa loogaa dagaal baa ka dhacay dhibashuu lahaa dhaawaca buu lahaa wuxuu lahaa halti la gubay buu lahayd waxbaa layna kala yidhi waynu ku heshiinay waxbaynu meel dhigannay midkeenba wixii loo diray ayuu doonay soo diyaargaraynay waanu keennay magsii dhaawicii hantidii la kala gubay iyadoo diyaara ayuu yidhi nimankii shalay hadlayay ee ayaan la ahayn anagu diyaar ma nihin haddaanu nahay erkaa diyaar ma nihin shan iyo afartan casho oo dambaan dubu qaadanay waxaan ka taaganahay taa horo tii maanta haddana maanta inuu ayaan la yidhaaho shirkeennii yuu burin ayaan low shirkii waxaad saartay geedeer baa saartay oo waad fogaysay saad haddaad ka soo rogaysid waa haddaad ka soo rogaysid markaan le haddaad ka soo rogaysid waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay wixii halkaa ka dhacay shalay mid ag maray idinkuma jirin mid ag maray oo agtiisa wax ka yidhi ma jirin ya maalin walbana deennima dad kibir lagu dilay kibir lagu dilay oo anagu taxsidayn mayno odhan mayno sabaryeymanubada odhan mayno taxsidayn mayno waxaan ka taaganaytaa waxaan leeyahay suldaan ayaallow waxaan leeyahay guddoomiye ayaallow shalay uhtoo waxa aad tidhi waxaanu arkaayey anigu tiiqtiiqsi ayaanu arkaayey oo ay ila muuqatay maan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim sidii salaadiintaa hore ay soo sheegeen shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinkaa cali saahid ka dhacay markii hore waxaa tahaa ciidankii buurta iyo kii bannaankaba xukuumadda soomaalilan ayay u cadhaysan yini iska daaya oo goormay xukuumaddii soomaalilan noqotay ciise muusaha reer miyigaee cali saahid xoolaha ku haysta taa waxaan u arkaa dee arrin bareera oo maaga cali saahid waa laga hadlay xawl baa inoo socotay annaga magti diyaar bay naga ahayd iyo wixii aynu ku ballannay shirkina diyaar ba nagu ahaa wixii halkaa ku baxayeena jeebkaanu ku haynaa nabad ma diidanin oo ma lihin nabad baanu diidnay waxaan leeyahay guddoomiye ayaan leh raggani dee waa raggii burca kula joogay ee hawsha kula qaatay ee nabadda kula qaatay dee nabaddii geedeer baad ku laashaye dee adigaa yaqaan bal waxay kugu dhasho axmed midnimo sahan tv hargeysa